Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Bishara Fanda and my YouTube channel is Bishara Bravo. Haddii ay YouTube-kayga hore u sii joogtay, thank you so much for being here. If you're new to my YouTube channel, welcome to Bishara Bravo, where everything happens. Let's go. Markii wax la baranayo ama school aadayo ama ilaa heer jaamacadeed la gaarayo, wax loo bartaa waxa weeye laba shay according to me. labada shay oo wax loo barto waxa waaye in first of all knowledge laga helo mentally, emotionally and physically iyo in lagu shaqeysto. inta badan markii aan waxbarashada dhameynayno waxa ku fikirnaa shaqo heleynaa, wax baa ku qabsanaynaa, lacag badan baa ka soo saarayna whatever, but ma dhaxda in shaqo la helo. haddaba topigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii shaqo la'aanta meelaha ay ka jirto dadka jooga ee shaqo u abuuran lahaayeen dawladda wadankana ee shaqo ugu abuur lahayd. Let's go. midda koobaad dhinaca qofka personalka markii laga hadlayo sidoo shaqada ku abuuran kara qof haddii aad wadan joogtid wadankaasna uu yahay wadan aan shaqo laga helin, especially markii laga hadlayo Africa ama East Africa shaqo la'aan badan ayaa ka jirto. soo qofka bini'aadanka marka uu waayo shaqo uu aado oo ka shaqeeyo muxuu qabsan karaa? adiga hota first of all ma tahay qof wax bartay mase tahay qof aan wax baran? labada qofba way u sameeyeen inay shaqo soo saaraan. just waa inaad creative noqotid, hal abuuro waa inaad yeelatid, waa inaad wax soo saartid. tusaale ahaan waxaa samayn kartaa haddii aad ku fiican tahay cunto kariska, waxaa samayn kartaa cuntooyin aan hore loo arag sida adiga hadda fiilmaq digaaga qofaa soo saaray, waxyaabaha sirka cuntada spicy looga dhigan karo ama waxyaabaha waaweynka sida saliida, subaga, waxyaabaha sajalan oo dhan, anything oo cuntada spicy oo korka loogu daro ama saliida ama everything ama cuntada laftirkeeda ha ahaato. qofku wuxuu awoodaa in uu wuxuu ku fiican yahay in uu soo saaro. waa qofka hadduusan wax baranin. hadduu wax bartana wuxuu leeyahay chances ka badan qofka aan wax baranin. qofka wax barto wuxuu sameyn karaa, uu fadhiisan karaa, wuxuu dhihi karaa maanta aniga maxaa ku fiicanahay, maxaa soo saari karaa, maxaa maanta haddii aad sameeyo dadka kusoo jiidan karaa. inta badan waxa marka dadka kula joogaan oo ku jecel oo familka iyo friendskaaga ah ee ku dhahaan waxa markaa sameysay is amazing. so waxaasoo kale ah waxaa la saara focuska si aad ku soo saari lahayd. haddii aad businesska ku fiican tahay dhinaca businesska, dukaan sida ku furan lahayd, sida product aad leedahay ku soo saari lahayd, sida mara aad leedahay adiga ku soo saari lahayd. you can be creative. hadda waxaa arkay gabar maasha Allah waxay joogtaa Soomaaliya, Muqdisho joogtaa. gabadhaas waa very creative. waxay sameysay waxay ku fiicnad cunto kariska. soo xirad cunto kariska haddii aniga aan ku fiicanahay maxaa ku sii fiicana? soo oodkicii kari taqaani oodkicii sameysay and then guess what, gabadha oodkicii wuxuu u noqday company oo kala kacsan. waxaa ku leeyahay congratulations sister, dadka dhanna ha ka dawdaysadaan. number 2 waxay ku socotaa dhinaca dawladda. inta badan sida aynu wada ognahay Africa waa qaaradaha ugu nimcooyinka iyo ugu productive oo waxyaabo badan oo waxaan arkaysaa ee Africa haysato laakiin aan la soo saarin weli. tusaale shidaalka oo kale waxaa loo baahan yahay in la soo saaro. haddii shidaalkaas la qodo oo la soo saaro dadkii ayaa shaqo ka helayaan, dadkii ayaa waxay u noqonaysaa business, wadankiina waxay gaarsiinaysaa speed iyo horumar. so pointkan waxa waa access to capital. waa in dawladda ama dadka xilka u leh, tusaale ahaan wasiirka Soomaaliya, wasiirka ganacsatada, I don't know what he's doing because waxaa loo baahan yahay shaqadiisu waxay tahay inuu anything oo ku saabsan wadanka ganacsiga sidoo kor ugu qaadi lahaa in uu sameeyo. so muxuu sameyn karaa? maxaa lagu dhiirigelin karaa anybody oo dawladda u shaqeeyo oo ganacsiga waxaas ay haysto? waa in dadka tusaale ahaan dad waxaa jiro qalbi wanaagsan leh. tusaale maxaa ka wada qalbi wanaagsan? they have idea haystaan, waxay rabaa inay wax produce gareeyaan, waxay rabaa inay wax soo saaraan, waxay rabaan product u diyaarsan inay soo saaraan. so laakiin productigi si u soo saaraan waxay u baahan yihiin lacag ay businesskooda ku bilowdaan, mana haystaan. so waa in dawladaha Africa especially wadankeena ay kaalin weyn ka qaadato sidii dadkii ra'yiga fiican lahaa oo maskaxda fiican lahaa oo wax fiican la imaan lahaa
oo wadanka horumar gaarsiin lahaa magac u yeeli lahaa gaariyaal guryo adduunyo dhisi lahaa ama sameyn lahaa dadkaas waa in ay ku caawiso businesskooda sidee marka hore ugu bilaado waa in capital saalaan siin lacag like wadeemin kartaa qofka businesska ku bilaado businesskan markuu flourish gareeyo cirkaas galo hadow qofkii uu soo celinaya lacagta wadankan horumar u gaaro qofkiina horumar u gaaray soo dawladda waa in dawladaha Afrika iska xil saaraan si ay dadkooda capital fiican u siin lahaayeen ama lacag ha ahaato ama support system kala ha ahaato ama organization loo soo saar lahaa dadka caawiyo soo dadka maskaxda leh oo aqliga u saaxiibka oo educative ka ama aan waxa baran laakiin talentiga leh ee waxay rabaan ay u soo saaran karaan pointiga saddexaad maanta wuxuu ku socdaa dhalinyarada wax baratay oo masters degrees PhDs high school whatever awoodatay hadii xataa la primary aaday oo aad dhameystay ama one class aad dhigatay in your life ama private school aad gashay waxa tahay qof dadka wax dheer oo wax bartay hadii hadda ku anficinin future-ka ku anfici doonta hadii hadda ku anfacdana alxamdulillah iyo dhalinyarada wax baranin oo time u helin inay wax bartaan oo chance-ga iyo lacagta u diiday inay wax bartaan labadaba waxa u hayaan shaqo ay ka shaqeyn karaan oo inta badan sida wada ognahay community-geena markii la dhaho dhinaca shaqada waxa la isku siiyaa qofka aqoontiisa ma aha waxa la isku siiyaa qabiil magac yaa awooga awootada xagee ku dhalatay ayaa la istahaa soo waxa uga badbaadaysa jiro waxa lahaa online job sajran ama online ahaan shaqooyin ahaan jiraan laguma dhahayaa tahay laguma dhahayaa ku dhalay waxa laga rabaa online shaqadaas in aad baratid course inaad ka qaadid different waa ayaga dhan mid hal bil la bartaa mid 20 bil la bartaa mid 3 bilood la bartaa there are different types of jobs personally from experience waxa jirto forex jirto forex oo kale waxa baran kartaa sida ay dadku u kala qalbi fiican yihiin waaye qof hal bil ku baran kara qof loo bil qof ugu dambeeyay 3 bil iska dheh always ha ku degdegin shaqooyinkaas waa in aad u leedahay enough experience enough maxalla aqoon in aad u leedahay ma ku xirno qofka inuu wax hore u soo barto waxay ku xiran tahay qofka inuu ready u yahay inuu wax barto inuu shaqaysto inuu horumar gaaro haddii qofka intaas ay ku qunfulan tahay it doesn't matter haddii aad book hore u soo qaadatay iyo haddii aad hore u soo qaadan the only thing you should do waxa waa online shaqooyin jiraan Soomaalida community-geena kuma badna ka shaqeeyaan laakiin adduunyada kale hadda wadankan aad joogno almost 20% of people waxay ka shaqeeyaan online jobs bay sameeyaan so waa in aad search garaysid area-da aad joogtid maxaa la online jobs ka laga helo iyo maxaa la shaqo waxa jira xataa wadamada aad joogtid hadii online job ay lahayn outside countries u shaqeyn kartid oo online jobs aad ka helaysid jirto search gare find out and work number 4 access to technology ama sidii inuu heli lahayn technology horumarna gaarsiisa hore noo qaada shaqooyin noo abuurta tani hadda iyo jeer waxay ku socotaa dawladda maxaan kala jeedaa dawladda waa in ay bedesho systemka waxbarashada sidee u bedeli kartaa maxaana kalifaaya dawladda in ay systemka waxbarashada ay bedesho waxa kalifaaya dawladda in systemka waxbarashada bedesho because inta badan dadka markay wax bartaan Afrika waxa way dad aan aqoon u lahayn waxa ay qabanayaan tusaale ahaan doctor qofka doon noqonaya waxa dhici karta in uu baranayo qaybta operationka laakiin markuu iskuulka ama jaamacadda heer jaamacadeed soo gaaro uu baranayo focus ka saarayo waxa laga yaabaa inta badan theory in wax loogu dhigo maxaa kala jeeda theory buugi qalin in wax lagu qoro qofku markuu baranayo wax experience u baahan experimental u baahan looga baahan yahay inuu dhinaca sameynta ka dhisnaado dhinaca akhriska in laga dhiso maaha waa in la baro dadka la siiyo maxaa la chance ay ku bartaan hadii tusaale ahaan qalin sida qof loo qala ay baranayaan sidii wax loo qalaa ma ahan in looga sheekeeyo qaabka wax loo qalo ee waa in dadka ay yaqaaniin qaabka wax loo qalo oo taagan hadda taagan not like something oo maxaa la looga sheekeenayo saaq waxa la soo qaataa qalin waxa la soo qaataa maxaa la maqas waxa la soo qaataa sakiin waxa la sameeyaa insaan yaa lagu dhihin dadka ha noqdaan wax qofku markuu baranayo
hadhow uu yaqaano markuu soo baxo. Inta badan wadamada Afrika waxaa jirto dad sidoo kale engineers ama other things waxyaabo badan jira tilmaamay, laakiin example-lada ugu dardarnaa in soo qaadanay. Engineer-ka waxaa looga baahan yahay in uu yaqaano sida wax loo habeeyo, sida wax loo dhiso, sida wax loo produce gareeyo, whatever oo ku saabsan waxbarashadiisa waa in ay noqoto wax uu technology-ga wadankiisa Africa, the whole world uu hore ugu sii wadi lahaa. Aysan noqonin wax qalbiga laga yaqaano oo hadhow markii sameynta loo taxal habeeyna ka aqoon. So dawladda waa in ay bedesho system of education ee u bedesho qaabka hore wax loo baran jiray oo theory-ga waa inay u bedesho qaab wax sameyn ah instead of wax qorid iyo wax ka sheekayn waa inay u bedesho wax sameyn iyo practical ahaan. Waxaynu soo gaarnay numberkii 5 ahna sidii dawladda ama dadka laftirkooda shaqo u abuuran lahayn maadaama in joogno Afrika shaqooyinkan ay yihiin gabaabsi ama waxaan jirin ama wax la isku siiyo habartay. Point ka shanaad waxa waaye qofka waa in uu siyasin shaqo kasta uu helo. Inta badan dadkeena dreamkooda iyo sheekooyinkooda haddii aad dhageystid ama aad maqashid ama ay kuu sheegaan ama aan personal u arka anigaba waxaa ka arki kartaa dadka waxay dhahaan aniga waxaan rabaa in aan ku shaqeeyo $1,000. Okay, $1,000. weligay book iyo qalin kor uma qaadin, weligay sariirteeda kama kicin. maxaa kala jeedaa sariirteeda kama kicin? gurigayga ayaan dhex joogay, cunto ayaan cunayay, waan iska jiifay. waxaan rabaa every month haddii aaba shaqeynayo shaqadaas inay noqoto ugu yaraan shaqo $1,000 ama $2,000 iyo kasii badan inay noqoto. qalbigaaga la tasho, hana isdhihin shaqada ay shaqeynaysid waa inay certain amount ku siisaa ama lagu siiyaa, because haddii aad tahay qof wax bartay iyo haddii aad tahay qof aan wax baraninba at the end of the day shaqo marka aad bilaabaysid ama shaqooyinkaaga ugu horeeyo it's not going to be easy, it's not going to be simple, waxay noqon doontaa a little bit hard. So waxaa ka helaysaa lacagta waxa ka daran. Aabahe wuxuu dhihi jiray shaqo kasta aaba aad heshid maxaa dhihi jiray aaba shaqadan way lacag yartaa. wuxuu dhihi jiray aaba shaqo kasta aad heshid experience ayaa ku yeelanaysaa, strong ayaa ku noqonaysaa, waxaa ku noqonaysaa adeega ku yeelanaysaa. bilaaw markaa bilaawdid lacagtana way imaan doontaa. And I listened to him and today I'm right here, alhamdulillah, I'm fine. So waxaa ka wadaa pointigan uu ku socdaa hayeesin shaqada ay hesho, haddii ay tahay $100, haddii ay tahay $50, haddii ay tahay $20, haddii ay tahay $10, shaqo kasta oo heshid waxay kuu furaysaa albaab kale oo shaqo kale ah. waxaa laga yaabaa in aad tahay qof hard workina ama waxbaro ama ha baranin oo everyday levelkaaga kor uu usii qaadmo oo cirkas aad gashid. So dad badan aniga aan arka waxaa jiro cashier company ee shaqo ka bilaabanayaan, cashier ka bilaabanayaan on $100 here in Uganda, and then from there they continue working, and then hard workooda wuxuu geenayaa from manager to whatever, and then lacagta la siin jiray 5 meeloodkeeda ayay helayaan ee kasii badan. So weliga hayse shaqo kasto ka hor imaato, inkastoo xaalka adag yahay, inkastoo biilis laga sugayo, inkastoo whatever aarti inaad noqotid waxaa kaaga roon shaqo lacag yar lagu shaqeynayo inaad ku shaqaysid intii aad guriga iska fadhin lahayd oo $100 soo xarin lahayd. Number 6 ahna numberka ugu dambeeyay ee maanta program ku soo qaadan doono waa access to internet. sida pointkii 3 ama 2 ba ku soo mention gareeyay, dadka waa inay online jobs apply gareystaan, bartaan, experience ka qaataan, and then ay bilaabaan inay ku shaqeystaan. dad badan ayaa $1 million ka sameeyay. So waa inay shaqooyinkaas ay sameeyaan. So pointigan wuxuu ka hadlayaa pointigaas because haddii aad rabtid online job inaad ku shaqeysid waa inaad haystid internet high speed ah. So internetka Africa waa in dawladaha ama organizationada ama dadka internetka produce gareeyo oo dadka lacagaha ka qaato waa in internetka ay ka dhigaan wax high quality level ah. internetka hadduu good yahay, haddii la helo internet fiican waxay kuu suurtagelinaysaa in aad shaqo online heshid. So in order to get an online job, pointiga saa ka soo hadlay waa in aad haystid high quality internet. So let's go dadka internetyada leh
dadka lacagaha dadka qaataan oo uga qaataan businesskooda tahay organizationada internetada soo saaraan dawladda iyo qof kasta ku shaqo leh waa in uu ka fakaro wadankiisa waa in uu helo high quality or good internet or cheap because some people they cannot afford cheap halaga dhigo at the same time high quality halada so that one of the guys or one of the organizations or one of the governments in Africa oo maxaa dadkooda shaqo abuuris u sameeyay. If you have ever watched one of my videos or this is your very first time being here watching, it means you are special. Thank you so much for watching my video and my other videos. If you have never visited my YouTube channel, it's right here, Bishara Bravo. Go and visit. Make sure you like, comment, share and subscribe. And you know what? Haddii wax aniga aan ka hadlin oo topigan ku saabsan jirta aragti inaan ka hadashid ama igu soo kordhisid comment section below igu soo qor. If you have new ideas, new topics for me to discuss so that you have a better understanding, let me know so that we can rock together. And thank you so much for being here. Make sure you love one another. Make sure ina midba kale ee dhiirigeliso ama uu dhiirigeliyo isjeclaada isxushmeeya. Peace.